السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادا داوديال سلطانكي معجزة هاي قصديسي معجزة هاي سلطان حسن البوليكا وسلطانك أما بقرك ودنك بروناي oo ah dal jasiirad yar oo dhaca koonfur bari Asia sidoo kale waa ra'iisul wasaaraha dalka suldaanku wuxuu kaga duwan yahay madaxda kale ee caalamka waa shakhsiga inta loo yahay adduunka haya xilalka ugu badan xilalka uu suldaanku hayo waxa kamid ah kuwan suldaanku waa wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga ahna wasiirka maaliyadda ahna wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada badda ahna taliyaha guud ee ciidamada booliska dalka ahna madaxa sare ee jaamacadda Brunei Darussalam ahna madaxa sare ee jaamacadda Sultan Sharif Ali ahna madaxa sare ee jaamacadda tiknoolajiyadda ee Brunei suldaankani waa 37 sano jir waxa uu maamulayay dalkaas muddo 3 sano ah waxa lagu tilmaamaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu hadalhaynta badan dunida waxa uu ahaa qof hantida aad u kharash gareeya oo ku tunta playboy ilaa haddana yahay sanadihii u dhaxeeyay 1980 ilaa 1990 ayuu ahaa shakhsiga ugu hodansan dunida madaxtooyadiisa ama guriga uu degan yahay waa guriga dunida ugu ballaaran buuga dhacdooyinka dunida ayuu ku xusan yahay gurigaasu waxa uu ka kooban yahay gurigani 1700 يستيتن قل لا بقولي تطبيق كنت سوري هو الوين وشن كنا قف قاعدة مسجد كون قف قاعدة شن قوضو طباشة هاي جير الشيء كجران بابر أظفر بدني وحو كسميسن يهي أو كحردن ذهبية دايما شدو كله قولي أصلي لهذا استان نور الإيمان وحو كوكعي قيمة حال دي $10 بليون كوبيا كنت كون والله عم بضاد باكو حردن gurigaas waxa uu leeyahay gurigani 44 jaran ama kaabadood iyo 18 wiish suldaanku wuxuu leeyahay in ka badan dhowr kun oo gaari oo kuwa raaxada ah oo ku fadhiya qiimo gaariya ilaa $9 bilyan isaga iyo walaalkii ayaa la qiyaasayaa in 5 kun oo baabuur ay leeyihiin waxa uu gaar u leeyahay oo baabuurtiisa kamid ah ilaa 500 oo baabuurta Rolls Royce loo yaqaan ah waa baabuurta dunida ugu qaalisan waxa kale oo uu leeyahay diyaarado khaas ah sida diyaaradda Airbus ah oo joogta qiimo gaariya 130 milyan iyo diyaarad kale oo Boeing 767 ah oo joogta qiimo lagu qiyaasay 250 milyan sidoo kale wuxuu leeyahay suldaanku diyaarad Boeing 747 ah oo joogta qiimo dhan 430 milyan waxaana ku xardhan dhamaantood dahab waxa la sheegaa inuu suldaanku guursay isagoo 19 jir ah waana xaaska uu wali qabo waxa uu guursay 2 gabdhood oo kale oo ay kala tageen aroosyadaas malaayiin dollar baa ku baxday waxa la xusaa in suldaanku 3 isbuucba uu timaha mar xiirto laakiin waxa uu dhoofaa la dhan si uu timaha u soo xiirto waxaana halkii mar timaha loogu soo xiraa suldaanka $20,000 sanadkii 1996 oo ku beegnayd dhalashadiisii kontonaad suldaanka waxa la xusaa in xafladda dhalashadiisa uu ku casuumay Michael Jackson isagoo siiyay lacag dhan 25 milyan si uu ku heeso suldaanka sidoo kale arooskii wiilkiisa ee 2004 mutaheed bilaah waxa ka heestay fanaanada Whitney Houston oo uu siiyay 10 milyan waxa uu dhalay suldaanku 12 caruur mid ka mid ah gabdhihiisa xafladeedii dhalashada ayuu hadiyad uga dhigay diyaarad nooceedu yahay Airbus 340 oo qiimaheedu yahay 270 milyan mid ka mid ah tababarayaasha ciyaaraha ayuu mushaar ahaan u siiyaa 2 milyan bil walba oo maamula waa dal yar oo muslim ah oo shidaalka qani ku ah oo u dhaxeeya dalalka Malaysia iyo Indonesia waxa ku nool ilaa 430 kun oo qof boqolkiiba 90 dadka ku nool wadankaas waa qani waa dal leh kay shidaal oo aad u ballaaran kaasoo dibadda loo dhoofiyo boqolkiiba 90 dhaqaalaha dalku shidaalka ayuu ka soo xaroodaa waxa la xusaa in dakhliga u xarooda suldaanka lagu qiimeeyo halkii ilbiriqsi 140 milyan